mid kamida beelaha degan Sanaag, Hayland iyo Galbeedka Bari ayaa shir looga hadlay dhaqanka iyo horumarinta deegaanka ugu furmay magaalada Habar Shiro. Sida faahfaahinta warkani uu SBC Maxamed Saalax ugu soo diray Habar Shiro. Shirweynaha samowde way yeesheen mid kamida beelaha gobolada Sanaag, Hayland iyo Galbeedka gobolka Bari ayaa maanta ka furmay magaalada Habar Shiro ee gobolka Sanaag. Arrimaha dhaqanka nabadgelyada horumarka deegaanka iyo waliba ay ka talinta beelahan ayaa looga hadli doonaa muddada uu socon doono shirkani. Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, Nabadoon Cabdulqaadir Maxamed Qoobay, garaad Qurbajoog dhalinyaro iyo dhammaan qaybaha bulshada ayaa hadal ka jeediyay furitaanka shirweynaha samowade. Ku soo dhawaada xafladda furitaanka shirka shirweynaha beelaha bahawadaa Kheer Saalax oo maanta ka furmaya degmada Habar Shire ee gobolka Sanaag. Waxay nooga furmay oo ka furmay oo hadda idin ku yeelaya waxa weeye shirkii bahawadaagi lahayd oo loo ballamay muddo dheerna la sugayay haddeer buu furay. Cid cirka ka imanaysa iyo cid dhulka soo maraysa iyo cid kale oo danteeda shirkan loo qabtay ama loo qabanaya ma jiro. Waxaan furanay oo furanaynaa danaheenna weeye mid la joogo iyo mid mustaqbal. Shirka aniga halcabiyey, cid kaloo halcabaysay ma jirto. Barkeyn baan soo maray, Xingalool baan soo maray, Qoyan baan soo maray, Habar Shiraan maray, Barab baan maray, Gidigalaan tegey in laysu imaado oo wax laysweydiiyo oo la tashado ayaan intaa u mareeyey. Nabadgelyadeena ka wada hadalna wayna ogeen maalintii dhoweyta wixii ka dhacay deegaankeenna. Intaasaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala talada afshurkeeda iyo aqbulkeeda Allah ina siiyo. Ilaahu waa nasii jirtay nasii. Ilaahu nasii. Ilaahu midkasi naga sii. Waxaan leenahay ha la daato siday tahayna ha looga soo baxo. Ma jiro burburka iyo dhibta jirta iyo dawla la-aanta bahawadaag Kheer Saalax mooyaane waxay isugu soo hirooba kalgacayl iyo jacayl iyo nabadgelyo iyo isu imaatay. Ma jiro bahawadaag Kheer Saalax baa igu jirta iska dhaafaya aan garaadka tilmaa geesigii sayidkiiyo soomaali gumaystayo intuu gaalka bireeyay ka geeraaday dushiisa bufurkiisu galaayo wayis maqaana gudaan. Si kastaba shirweynaha samowade ayaa socon doona muddo ku siman 15 bari. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalo.